magaalada Hargeysa habeenkii xalay waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la magacbaxay Halbeeg, kaas oo qoray qoraaga Cabdiqani Xuseen Maxamed Badar. Munaasabadda lagu gardaadinayay buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay qoraayo Abwaano, Culimowdiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda shirkadda daabacadaha casriga ah Sagal Jeed. Ayadoo halkaasii hadalka la iska daba qaatay ayaa waxay yiraahdeen koroqa waxay ummadeena wax ugu qaban kartaa, waa aqoonteenu dhisno, waa dhaqankeena islaamkeenu dhisno, waa diinteena loo noqdo, waa waxay ummadeena dadkeedu iyagoo diintooda jecel ayay jeclaya ayaa qodan haysa oo laga yaabaa inaan si wanaagsanna wax loogu sheegin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin, waan dhiirigelinayaa kitaabka la akhriyo, waan hambalaynayaa Doktor Cabdulqani, waxaan leeyahay insha allahu tacaala doktorkii labaad ee qortay yahay anoo kii hore arag kana hadiyadiisu soo gaadhay insha allah akhriyan doono ee halkaa ka sii wad qoraaga iyo qoraalka mawaadicda diiniga ah ama mawaadicda bulshadeenna anfacaysa si kastaba ha u anfacdeen. Waqtigii iskuulada aan dhigan jirnay waxaa jiray luqadda carabiga lagu soo qaatay xikaayooyinka oo dhihi jiray juxa hoose dhexe, ma aqaan iminka wixii ka dambeeyey 90 in la soo raray oo ay idi soo raacday iyo in ay wixii ka horreeyey 90 ku hadhay sheekooyinkaasi garan maayo. Ninkaasi garsooro garbar loogu yimid, marka waxaa la yidhi laba nin baa wada dooday, labadii nin baa doodii ku hormaray, kolkuu ku hormarayna intuna kii kala hadlin wuxuu ku yidhi kii ku hormaray anta calxaq adigaa saxsan. Wuxuu ka yaabay waxaan isku aadaadiyey sixirka ee quruxda badan, kii kala ka daba hadloo isaguna doodii jeedsaday. Markaas buu ku yidhi waa anta calxaq, oo kii hore ayuu ka soo guuray fikirkiisiina kana la qumanaaday. Mid saddexaad oo dhegaysan yahay ayaa wuxuu yidhi warjixoo nimanka maalin kala saareen maxkamadii, markaas buu ku yidhi waa anta aydan alxaq. Halkaasaynu ku suganahay Halbeega Sheekh Cabdiqani Badar, hadduu waa anta alxaqda aanu ku suganahay uu naga saarayo buuggiisu, aad baan ugu faraxsanahay. Buug hore oo aad u qiimo badan dhaqaale islaba ku saabsanaa iyo buuggaba isagaa qoray. Mawduuca buugga ku saabsan yahay waa mawduuc aad u muhiim ah, waana waxaad moodaa mawduuc inta dambe ku soo kordhay dadka Soomaaliga ku hadla. Mawduuca runtii waan xasuustaa waxa aad looga doodi jiray 1969-kii oo waqtiga runtii dooda ugu badan ay ka taagneed dalka Masar, oo doodo badana laga qaatay caalamka Islaamiga meelaha ugu badan ee runtii fikirka uu ka soo baxay ahay runtii dalka Masar. Waxaan xasuustaa doodii isku qarada ugu dhexeeyey buuggaanu fariintan uu xambaarsan yahay uu sida fariintani ee ku socotaa maxaysa tahay fariintu uu buugga xambaarsan yahay iyo taladaydan u soo jeedinayo Professor Cabdiqani iyo akhristayaashaba. Si aan anigu u fahmay, buuggan wuxuu ku socdaa guud ahaan bulshada Islaamka ee wax akhrida, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ama qalin jabisay ama ku dhow. Lixdanadii iyo toddobaatanadii waqtigii hore waxaa jiri jirtay waddankan aqoonta diintu inay ku yarayd. Lihada sabab ninka qur-aanka akhri yaqaana lama aqoon wax la yidhaahdo qof qur-aanka xafido lama aqoon, may jirin. Laakiin qofka qur-aanka akhriya yaqaana ee mawlidkana yaqaana wuxuu ahaan jiray nin sheekhoo dadka wax ka guran jir xoolaha, aqoonta diintu halkaas ahayd. Laakiin berigan annaga iskuulada waxaa nala bari jiray luqooyinka si fiican loo bari jiray, waxaa lagu bilaabi jiray ilaa saddexda fasal ee hore luqadda carabiga wax lagu baran jiray maadooyinka oo dhan, dabeedna ingiriisi lagu baran jiray. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Cabdiqani Xuseen Maxamed Badar, asagoo qoraagu ku dheeraaday nuxurka buugga iyo waxyaabaha laga faa'iidayo. Waxaanu yidhi buuggu wuxuu ka warramayaa loolan ama hirdan ama laacdan, waa afkaar iska soo horjeeda
afkaartu way tadawurtaa oo kadibna adinka hadal iyo gacanka hadal bay gaadhaa afkaartaasu buu ku qaadaa dhigaya ama uu ka waramayaa sooyaalkeeda taariikheed iyo qaybaheeda aqoon ahaan buuggu asal ahaan waa cilmi baaris wuxuu ka jawaabayey saddex su'aalood oo ahaa loolankan fikradeed ee jira ee maanta bulshadeena Soomaaliyeed ama dhalinyarada ka dhex aloosan ee lagu soo dhex tuuray xagee buu ka yimi asal ahaan inuu dadka raadeyn ku yeesho maxaa sabab u ah agabka loo adeegsanayo waa noocma maxaase lagu waajihi karaa cilmi baaris walaasi ka jawaabaysay waana qaybaha buuggu u qaybsan saddexda qaybood ah ayaa sidaa u yaala ama sidaa ku salaysan Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.